wasaaradda waxbarashada Soomaaliland oo shirweynaha saddexaad ee dib u eegista waxbarashada ka furtay magaalada Hargeysa shirkaasi oo ka furmay hotel ambassador ee magaalada Hargeysa waxa ka soo qayb galay masuuliyiin ka socday iskuulada iyo jaamacadaha dalka sidoo kale waxa ka soo qayb galay hay'adaha dhinaca waxbarashada Soomaaliland ka taageera ugu horeena waxa furitaanka munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada professor Cabdi Cali Jaamac waxaanu yiri shirkan oo ah mid sanadla waa mid waxa loo yaqaan ama lagu yeeraa dib u eegista wadajirka ah ee bahda waxbarashadu ay ku sameyso adeega waxbarashada ee Soomaaliland marka haddaynu nahay bahda waxbarashada inaynu si wadajir ah dib u eegis ku sameyno sanadkii tegey maxaa idiin qabsoomay maxaa carqaladeeda ka hor yimi xaggee looga gudbaa halkaa laga bilaabo sidee hore loogu socdaa waxa iyaduna kulankaasi ka hadashay sarkaalad ka socotay midowga Yurub oo ka hadashay waxbarashada Soomaaliland the fact that this is already the third review is also clearly an indicator that the sector-wide approach in Somaliland is taking root and also that the government has assumed ownership and leadership of the education programs gabagabadiina kulankan lagaga hadlayay dib u eegista shirweynaha saddexaad ee waxbarashada Soomaaliland waxa soo gunaanaday wasiirka waxbarashada Soomaaliland Cabdullaahi Ibraahin Habbane waxana hadaladiisii ka mid ahaa saddexda mowduuc ee halkan lagaga hadlayo our education key access to education sidee loogu sinaanayaa waxbarashadii loo wada helayaa taabiyada aragtaba laba class baa u yaro ka taagan arinta kale muhiimki wax weeyaan fuulooyinkii waynu tababarno waynu bilownay waynagi barido tababarka u qabanay macallimiinta kuwii magaalada joogayna waynu tababarnay magaalada madaxyada imtixaankoogii inuu yaalla daawid baa saxaya degdeg baa loo saxay intaynaan imtixaankii kala gaarin taana siyaasad baynu ka leenahayo maanuhu waa sidaayo siyaasadeennana waxaan ku cadaynay waxbarashada inaynu abuurno committee and authority for certification of the lesson of teachers aan fudan wixii jirtaa maanta laba qodob baynu hor yaalla inaynu waxbarashada intayno hoos ilaa sare iyo inaan technical schools-ka xoojino laga caawiyo maxamed xuseen jaamac telefishanka star magaalada hargeysa